waxaan leenahay maxaa waalidka loogu samafalaya waxaa loogu samafalaya baanu leeyahay ilaahay loogu yeedho waxaa loogu samafalaya in la raalligeliyo waxaa loogu samafalaya in la adeeco wax xalaaliya wixii aanay ku jirin macsida ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu samafalaya baanu leenahay hadday weynaadaan ama gaboobaan in la xanaaneeyo hadday labada waalid midkood kugu gabooba ama labadubaba ilaahay yidhi waxay necbaadaan ha ku odhanin hana dagaalin baa la leeyahay war fiicanoo qura ku dheh u dhimriyo u jilicsanow baa la leeyahay subxaana wa tacaala ee u naxariiso oo waxaad tidhaahdaa ilaahu labadayda waalid u naxariiso sidii iyaba markaan yaraaye taagta daraa ii soo rabeeyeen ay soo hayeen xasuusabaa ilaahay leeyay adigaba in caloo lagugu siday in lagu waday in xaar lagaa bi'inayay in lagu korinayay inaadoo jilicsan aan waxba qabsan karaynin lagu hayay adba taa xasuuso iyaguna hadday noocaa noqdaan hay baa la leeyay subxaana wa tacaala waxaan leenahay waxaa loogu samafalayaa in la dhowro oo la ilaaliyo in gacanta loo furo hadiyad nafaqo biil wuxuu doonayaaba ha ahaado nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamayaa maxay tahaadu taxaabu hadiyadiisa siiya buu nabigu uri waas jeclaanaysaa waxba haysto odhani waalidkaa kuuma baahna iyo waxbuu haystaa iyo waa kaas waa masalo kale waxa iska haysto iyuu kuu baahnaanin nebigu laakiin wuxuu ku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh tahaadu taxaabu hadiyaysa siiya buu nebigu leeyahy waas jeclaanaysaa asmaa bintu abi bakar waatay lahayd ilaahay rasuulkiisiiyo hooyaday baa timi wa hiya raagibatun aw raahiba afaasiluha ee ma xidhiidhiyaabay ku tidhi nebiga qaala nacam buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii bukhaari xataa hadday kaafiriin yihiin biilka way leeyihin haddaanay waxba haysan oo ay kaafir yihiin gaalo yihiin way kugu leeyihin nafaqa walidaalik bay a'imati alfiqi waxay leeyihin nafaqada horta kolleyba way leeyihin hadday baahan yihiin xataa hadday gaalo yihiin bay leeyihin waxaan leenahay waalidka maxaynu ugu samafallaa waxaynu ugu samafalaynaa xataa hadday dhintaan kuway iyagu jeclaayeen ay xidhiidhin jireen inaynu xidhiidhinno waxaan leenahay wax loogu samafalo waxaa ugu roon waalidku intay nool yihiin in saa loo xidhiidhiyo hadday dhintaanna kuway xidhiidhin jireen iyo kuway ay jeclaayeenba in loo xidhiidhiyo in